kulan wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dhiggiisa dalka jabuuti oo ka wada hadlay xaaladda labada dal madaxweynaha maamulka hirshabeellaha ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada jowhar ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa cambaareeyay qaraxii ka dhacay magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe shil khasaare geysta ayaa ka dhacay duleedka degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud kamada ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa daacish guud ahaan warkaas ka daawanayseen tv-ga wadaag wanageen